daawada ayaa kusoo dhawaada calansida media. Fadla haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaroonga beelka furo mahadsanid. Wararkii ugu dambeeyey saddex muushin oo culculus oo laga keenay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sababtii loogu keenay iyo qaabta uu ku yimid ayaa waxaa faahfaahiyey xildhibaan mahadsan ahad oo maanta shir jaraa'id ama ka qudbeeyey gudaha golaha baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee qaabkii uu ku yimid ayuu uu sharaxayaa iyo qaabkii loo kashifay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo hadal ka jeediyey kulankii maanta ee golaha ayaa ka dhawaajiyey ayaa shaaca ka qaaday in saddex muushin oo horey loo soo gudbiyey ama loo soo gudbiyey laga soo gudbiyey xukuumadda Khayre balse la fashilay ayaa waxaa arrintaasi uu gaashaanka u daruuray uu sheegay inuu gebi ahaanba hoosta dhigtay guddoomiye Mursal. Mahad Salaad oo eedeyn dhowr ah u jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka Mr. Mursal ayaa sheegay in saddex muushin oo ay ka keeneen la xisaabtanka xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ishortaaga guddoomiye Mursal Maxamed Mursal hase ahaatee arrintaasi uu hoosta iska dhigtay. Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in muushina dhowr ah ka keenay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hase ahaatee hoos ay ka xiriireen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mursal. Mahad Salaad wuxuu ku eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka in ay xildhibaanada ka hortaagan yihiin in la xisaabtanka xukuumadda saddex muushin oo isaga iyo xildhibaano kale ay ugu yeereen wasiiro iyo mas-uuliyiin kale in loola xisaabtamo su-aalana laga weydiiyo shaqada loo igmaday oo ay dayacan tahay ayuu sheegay in guddoomiyaha uu si cad u burburiyey oo golahana uusan horkeenin islamarkaasina miiska hoostiisa u dhigtay. Mahad Salaad oo aad u caraysan ayaa maanta khudbadaas ka jeeday islamarkaasina guddoomiyaha ku daliilay inuusan raalli ka ahayn in la xisaabiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhammaan wasiiradiisa. Xildhibaanka ayaa aad u dhaliilay shaqada baarlamaanka isagoo baarlamaanka ku tilmaamay kii ugu liitay baarlamaanka kasoo shaqeeyey dalka isagoo dhaliilay kana dhawaajiyey sharciyo uu ansixiyey baarlamaanka tobanaad ee sharciyadaasi uu ka mid yahay in bangiga dhexe loogu ogolaado in qof ajaanib ah uu madax ka noqdo islamarkaasina uu isku soo sharixi karo qof kastoo ajnabi ah. Xildhibaan Mahad Salaad sidoo kale oo xeer hoosaadka xildhibaanada golaha shacabka oo sida uu sheegay liita ayuu guddoomiyaha baarlamaanka kula taliyey in dib u habeen lagu sameeyo ayuu yiri. Mahad Salaad ayaa dhammaan xildhibaanada ku eedeeyey in ay iska indhatirayaan howlihii loo igmaday islamarkaana uu yar yahay xildhibaan dib ugu laabta waxna uu qabta dadkii soo doortay islamarkaasina ama deegaankii laga soo doortay gebi ahaanna halkaasi ay ku fashilmeen. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay yaa ii sheegi kara xildhibaana badan oo ku laabtay halkii laga soo doortay islamarkaasina shacabkii ay soo doortay wax u qabtay ama haba yaraatee wax uun ka sameeyey. Xildhibaan Mahad Salaad oo aad u xanaaqsan ayaa ku tilmaamay in xildhibaanada iminka jira ay yihiin kuwa aad u fashilmay. Waxa uu ku taliyey in ilaalinta dhowraan qaranka loo yeero fadhiga golaha waxaana laga weydiiyey warbixintii uu muujisay lacag badan oo maqan isagoo quus ka muujiyey intaasi dhacdo tusaalena u soo qaatay guddiga maaliyadda golaha shacabka uu isaga ku jiray la kala diray markii ay ku dhiiradeen in ay ku dhaqaaqaan isla xisaabtan dhab ah islamarkaasina arrintii guddiga uu ka mid ahaay halkaasi lagu kala diray. Halkaa naga daawanaysa waa calansida media, fadlan subscribe saar oo gabeelka furo. Dhinaca kale, shacabka Muqdisho oo bilaabay inay gacmahooda isaga qaadaan dhagaxaantii dowladda federaalka Soomaaliya ku jirta waddooyin cusub islamarkaasina shacab aad u caraysan ayaa maanta magaalada Muqdisho dhagaxaanta gacmaha iskaga qaaday. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay bilaabay inay gacmahooda isaga qaadaan dhagaxaantii dowladda Soomaaliya ay ku goysay waddooyinka magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ayaa xalay dhagaxaan cusub dhigay waddooyinka jidcadayaasha loo yaqaano ee xaafadaha jidadka soddonka soo gala, taasoo sababtay gacdoon ay sameeyeen dadweynaha xaafadaasi ku dhaqan. Hase yeeshee, dadka ku dhaqan xaafadahaasi ayaa saaka bilaabay inay iska qaadaan dhagaxaanta cusub ee ay kusoo tooseen islamarkaasina waddooyinkii lagu soo xiray. Xaafadana ayaa dadweynaha bilaabay inay dhagaxaanta iska qaadaan ayaa waxaa ka mid ah xaafadaha ku dhow hotel Lafweyne iyo xaafadda Sisi, halkaas oo ay isugu soo baxeen dadweyne aad u badan oo la arkayay iyagoo gacmaha ku qaadaya dhagaxaantii lagu xiray xaafadooda.
isla markaasina aad u careysan oo dhahay anaga miyey dawladda cun qabtay nasaareysa iska dhaaf wadooyinkii gudaha ahay inay iska soo tageen wadooyinkii xaafadda miyey naga xireysa arintaasi mid la aqbali karo ma ahan hase ahaatee ayagu iska hashanay ayaa halkaas dhagaxaan ka gurayaan qaar ka tirsan dadkan oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin jid gooyo iyo cun qabtayn la saaro xaafadahooda muddo laba sano ah waxaa xiran jidcadayaasha soo gala xaafadaha waddada wadnaha waxayna dowladda soomaaliya waday qorshe ay ku doonaysa in lagu furo jidadka kaas oo dhagaxaanta loo geeyo jidka soddonka iyo warshadaha hase yeeshee waaba ka sii daraanba oo qoys walba iriddiisa ayaaba la xirayaa imanka qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka oo ay ka mid yihiin xildhibaan axmed macalin faqih iyo xildhibaan mahad salaad ayaa aad u soo dhaweeyey arrintan waxayna ku tilmaameen in dhagaxaanta ay yihiin kuwa lagu cuno qabataynayo nolosha dadka reer muqdisho islamarkaasina aan gebi ahaanba loo ogolayn inay noolaadaan hase ahaatee ay iminka ay riyada ka tooseen islamarkaasina ay doonayaan inay gebi ahaanba iska qaadaan dhagaxaantaani shacabka magaalada muqdisho ayaa la arkayaa gaaraan xaafadahaas iminka aan soo sheegnay iyagoo odayaal iyo dad dhallinyaro ah gacnaha inay la galaan dhagaxaantii iska sikinaya halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xiiso leh darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida soomaaliya ayaa xukun isugu jira dil toogasho iyo xabsi daa'in ku riday dad loo haystay inay ka dambeeyeen qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee degmada maxaas ee gobolka hiiraan guddoomiyihii hore ee degmada maxaas cabdiraxmaan sheekh cilmi cawaali oo lagu eedeeyey inuu wax ka maleegay qaraxii lagu dilay ku-xigeenkiisii amniga iyo sidoo kale oo la shaqayn jiray al-shabaab ayaa lagu riday xukun xabsi daa'in ah maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale xukun dil ah ku riday cali axmed nuur khayaane oo maqane ah laguna eedeeyey inuu ka tirsan yahay al-shabaab iyo nuur ibraahim mahad alle labada nin ayaa lagu eedeeyey inay wax ka maleegeen qaraxii ka dhacay maxaas islamarkaasina lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga degmadaasi maxaas dacwadan oo ay qaaday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka duwan kuwii hore waxaana dacwadda ku lug yeeshay guddoomiye degmo oo lagu helay in al-shabaab uu xiriiro lahaa laguna riday xukun madaxa ha ku furto ah hase yeeshee guddoomiyahaas ayaa waxaa la leeyahay xabsi daa'in ayaa lagu riday qaarkii kalena waxaa lagu riday xukun dil ah hase yeeshee arrintani waxay u iftiiminaysaa dadka iminka talada haya ee ku takrifalaya ama xiriir la leh al-shabaab dhinaca kale dowladda turkiga oo noqotay dalkii ugu horreeyey oo kasoo jawaaba baaqii madaxweyne farmaajo ee ahaa waadiyada ama biyaha dadka soomaaliyeed harqiyeen dowladda turkiga walaalahanahay ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee kasoo jawaabta baaqii madaxweyne soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo oo gurmadka degdega ah ka sameeyey gurmad degdeg ah ugu baaqay dowladaha caalamka ah iyo ummadda soomaaliyeed fatahaadaha xoog leh ee ka jira qeybo ka mid ah soomaaliya ayaa waxa uu ka dalbaday beesha caalamka iyo ummadda soomaaliyeed in gurmad lala soo gaaro wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka turkiga ayaa qoraal ka soo baxay waxa ay ugu hadashay saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga shabeelle iyo jubbada kuwaas oo ka barakaceen dad badan oo soomaaliyeed islamarkaasina qaarba ay naftooda ku waayeen warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ayaa lagu eedeeyey ayaa lagu sheegay in ugu horreyn ay ka tacsiyeynayaan dhimashadii ka dhalatay fatahaadii islamarkaasina ay aad ugu xun yihiin dhibaatadii soo gaartay shacabka soomaaliyeed hase ahaatee ay garabkooda taagan yihiin sidoo kale waxay wasaaradda sheegtay inay ka qayb qaadanayso gurmadka loo fidinayo dadka barakacyaasha ay ku dhibaataysan magaalooyinka ay ka mid tahay degmada beledweyne ee xarunka gobolka hiiraan oo ah meesha ugu daran isla markaasina meydad badan iminka lagu laayahay maalin kasta ama saacad kastana lasoo gurayo meydad ay webiga soo tuureen turkiga ayaa ka mid ah dalalka saaxiibka dhow la ah soomaaliya wuxuuna ka taageeraa dhinacyada kala duwan oo ay ugu horreyso dhismaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo qaybaha bini'aadanimada gargaarka waxqabadka iyo isbitaalooyinka hase ahaatee turkiga ayaa iminka noqonaya dowladdii ugu horreysay oo soo garab istaaga fatahaadda webiga waxaa kale oo turkiga lagu xusuustaa gurmadkii uu dadka soomaaliyeed oo u fidiyey sanadkii 2010-kii xilligaas oo ay soomaaliya ka jirtay abaaro xooggan oo saamaysay dadka iyo dunyada oo aad soomaali badan ugu lacdeen iyo xoolihii ay halkaas ku haysteen hadalka
hadalka hadda ka soo yeeray dowladda Turkiga ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xaaladii ugu dambeysay ee fatahaadda ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo qaar ka tirsan Koonfur Galbeed. hase yeeshee dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday wax waliba oo dadkaas lagu gargaari doona sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo qaadi doonaan. halka naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. fadlan subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh.